markii qoryaha la soo watay oo qabiilka la soo watay markii la heshiisay oo saraakiisha ay garwaaqsadeen inaan shabaab lagu la dagaalamin karin ayadoo dadkii bulshada deegaankan ay tafaaruq ka dhaxeeyo markii la mideeyay quluubtooda ay ka shaqeeyeen maamulka iyo saraakiisha ciidamada annagana waxaan rabnaa inaan qoryihii ay soo wateen u jeheyno la dagaalanka khawaarijta al-shabaab khawaarijta al-shabaab ayaa ajir laga helaa kaas ayuu nabigeena ammaan calayhi salaatu wasalaam kaas ay haddaa ku dhimatay ahlu janno noqonaysaa walaalow qorigii lagaa dhigo maamulka iyo saraakiisha ammaanka ay kaa dhigeen oo iska dhig lagu yiri waxaa laga rabaa adoon iska dhigin inaad cadowga ula jeesato gobolka shabeellada hoosena aad sida ugu dhaqsiyaha badan xoreynta ka socoto ay ka qayb qaadanayaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya qeybooda kala duwan gaar ahaan hadda labada taliye guuto ula joogto 14 oktoobar iyo gorgor inaad garab istaagto oo xogta cadowga aad soo sheegto oo deegaanada ku dhuumanaya aad soo sheegto oo aad la shaqayso oo aad magacii reer shabeellada hoose oo rasmiga ahay oo gumaystaha si ula dagaalameen si lamid ah inaad ula dagaalanteen khawaarijta al-shabaab oo ajira ka helaysaan ayaan kugu baaqaynaa waan ka codsanaynaa waana rajaynaynaa maalmaha dhow inaad la shaqayn doontaan ciidamada aad amaasantiin.